wararka naga soo gaaraya magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa ku waramaya saakay in gudaha magaaladaasi lagu toogtay toban nin oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka al-shabaab kuwaas oo ay horay u xukuntay maxkamadda ciidamada puntilan hase yeeshee toogashadan ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala waqooyiga magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug halkaas oo ay wada tageen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada puntilan iyo mas-uuliyiinta degmada gaalkacyo waxaana sheadda sare ka daawanaya shacabka magaalada dagaalyahanada ururka al-shabaab ee toogashada lagu fuliyey ragga saakay xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa waxaa lagu helay in ay dilal iyo qaraxyo horay uga geysteen deegaanada maamulka buntland gaar ahaan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug maanta magaalada gaalkacyo waxaa lagu fuliyey xukun dil a toban ka tirsanaa argagixisada er al-shabaab kuwaas oo horay maxkamada sare ee ciidamada ay ugu xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay in ay geysteen dilal ka dhacay magaalada gaalkacyo ayaa lagu yihay qoraal kooban oo ka soo baxay booliiska buntland si kastaba fulinta xukunkan ayaa kusoo aadaya maalmo un kadib markii dhowaan xubno ka tirsan al-shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug inkastoo mid ka mid ah ay ciidamada puntiland gacanta ku dhigeen haseyeeshee ilaa io haatan xubnihii kale ee ka baxsaday xabsiga aanay gacanta lagu soo dhigin cabduqaadir maxamed